dalada ururada bulshada rayidka Hirshabeelle ayaa waxa ay markaasii ka soo horjeesteen doorashadii hoggaanka dalada ururkaasi lagu doortay iyagoo sidoo kale ka digay khilaaf soo kala dhaxgala ururkaasi wariyaha Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan magaalada Jowhar ka soo diray war qoraala oo ka soo baxay xafiiska dalada ururada bulshada rayidka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya 20ka bishan aynu ku jirno ee December ee lagu doortay hoggaanka dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay tahay mid aan cadaalad ku salaysnayn isla markaasina loo baahan yahay in dib loogu laabto war murtiyeed ujeedkiisu ahaa in dalada ururada bulshada rayidka Hirshabeelle ay ka soo horjeedo doorashadii ka dhacday Muqdisho ee lagu doortay hoggaanka dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaana ka soo baxday xafiiska dalada ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle war murtiyeedkan ka soo baxay xafiiska dalada ururada bulshada rayidka Hirshabeelle waxaa faahfaahinaya Cabdiraxiin Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Hirshabeelle waxaan rabaa halkaas inaan ka soo jeediyo war murtiyeed ka soo baxay kulankii caadiga ahaa kulmi jireen dalada bulshada rayidka Hirshabeelle kaasoo maartay maanta looga hadlay ajendihiisu ahaa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho doorashadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho waxay ahayd doorasho ururkii hore ee ahaa ururka bulshada rayidka ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya loona bedelay Soomaaliya civil society taasi oo u muuqatay mid maaragtay dhammaystirneen doorashaana dhammaystirneen sababtoo ah waxaan maaragtay arrintaasina u sababeynaynaa dhammaystirka doorashadaasi waxay ahayday in Soomaaliya oo dhan ay ka qayb gasho ururada maaragtay maadaama Soomaaliya ay noqotay Soomaali federaal ay jiraan ururo badan oo dalado badan oo bulsho kayid ah sidaas daraaddeed ururku wuxuu u arkay inay tahay doorasho dan gooniya laga wato dan gooniyana ay wataan sidaas daraaddeed ururku wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka fiirsado hinza inay ka fiirsato dalada bulshada rayidka Hirshabeelle inay ka fiirsato la shaqeynta iyo maaragtay ka warqabka ururka maaragtay lagu magacaabay magaalada lagu doortay magaalada Muqdisho taasoo annaga wax wakiilana noo joogin waxna matalana aana jirin aanana lagala tashan sidaas daraaddeed waxaan ka fiirsanay oon si gooniya u gorfaynay jiritaankiisa iyo aqoonsigiisa daladaasi loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho ururkana wuxuu go-aan ku gaaray inuu si maaragtay si waadaxa uu u sheego inuusan wax ka warhaynin wax wakiilana aanu joogin khamiista aynu soo dhaafnay ku-aadka 20-ka bishan December ee aynu ku jirno ayaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxaa Ismaan Muxyiddiin Mucallin Shaatax loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxaana warkan ka soo baxay dalada ururada bulshada rayidka Hirshabeelle uu daba jooga doorashadii ka dhacday Muqdisho Cabdishakuur Shaasha RTN Jowhar.